هذا شيء صدق الله أصي هذا الله سبحانه وقت كان حاضر كتشوغو لتشوغو وحان وش يجي يا صدق كاسر يا هراء وكلنا ما يستعيل صدق سنة صدق يا شن دمنا دفور كيساقي كبي حدونه تلوج يستو يتكون عدون هذا نوع كبر حياة وصغرنا يا وقي هو حجاري يوحى وقارسي دتك أو كسو الحابضة أو كسو شو بيا هلكن ويسوقي هاي وحان ودي أرسلنا حابضة عد قبسة تلو استجعد قبسة اللواء إن حاولا وكسر شو بيجوش عدة أنا لو حنو ديارنا يدب كيان وكش دي لاين بارنا هنا بساسو حلحلو لايو اسكدرو وحنا نفتي دلو مقولين إهل كيجان ومقولين مركب وحنا سمي أي بلشنا إذا كمل هذا قبل كيجان كشوا جينا بتجليه يدك كيجان دحدي سا كشوا وحان كغب حيا هذلك سركالك شلي بوه اللي كه الله جنرال كها يا أنيق أو قاشان الله سرا وتلي غيب تبليس كي بوه الله نيل سركال أو نول بانتا أو نقدم بيا مشرو وحان هاي تلي غيب تبليس كي قبل كبوه الله الكار هذا الشيء وحان كم قعونا طبعاً سنوات تبص على كم قعونا حلف غيو شرير ما هاي نسيس بقى وحن برشة غير أساسي وش شيء جاية دول مجاي كعبنا يعني شيء يعني يبو إن يرب يكوجي هنا أنت بدو حاوق دت ككل حشرية كشقين يجيب أوق وحن يدين كبني هنا يا قبل كتوك دير وحن كهول قرا كون إيا بقول إيا كونتون أسكري أو بوليس قبل كهول قرا بو هلا لو قبل بالي تليا غير بدنا بدو البلية وحن كون مركي الله مجاب محله قولي هاي قبل ك وحال الديدي شن أسكري أو استافين نقول حتى الديدي شان عسكري او استاف يو نقدا لديدي وانا تليا قيبد ماركا ساسانو لهي قيب جيرتا ما هي وخه وخه اها بهدلاد مغع ما هيد وخه ماركي اي هلكا استاغتي شنتي سنادود هوري 10 كا سنه ان جوغي شنتي سنه هوري وها هيستي سيلاي هيسي دولده مركي اجرتي امكان هادير سومالي لان هو غاميا اي ميشا قبصدين مركان اركي نعيبك اي بهدلك اي ولادا اي او قبان بولشده رير اس اس سي وحان غوان كو قاتاي ان انا لا شقين وحان رونا رير بو هو لو واسوغنahay واي ودا يقانين وحان قوها صدينا انا لا شقين لا شقين شري فرحان كقالي ديل وحلا لا شقين ما هين وحان ديلي نوع عاي رباني لا شقين ما هين نوع عان كو شقين كرانو نوع عاي ربين انا كو شقين وحوها انا بصاصو حلحلو لايو اسكدرو وحانا نفتي دلو مقولين اهل كيغن ومقولين marka waxaan sameeyay bulshadeeda kamid ah oo gobolkayga ku joogay nabadgelyo iyo dadkayga dhexdiisa ku joog waxaan kaga baxayaa hadalka sarkaalkii shalay buu hoole ka hadlay generaalka aha iyo aniga oo gaashaan la sare oo tali qaybta booliska buu hoola nin sarkaal oo dhulbaanta oo naga dambeeya ma jiro oo miidiya ka hadli doono ku haray Soomaaliland ma jiro waxaanu nahay labadiin ugu dambeeyay shaqaan haddeer u hayo aan la shaqeyn jirin ma jirin laakiin waxa sababay inaan haddeer ka hadlo miidiya bulshada reer SSC yaa qayb ka midii waxay u taqaanay bariga horeyarka shito u taqaanay inaan la shaqeeyo marka inaan bulshada u cadeeyo inaan shaqo kulahay inay iska casilay oo aanan xil u haynin dibna ugu qabanayna golaha miidiyaha ku cadeeyay inuu iska casilay xilkii uu hayay Soomaaliland ba waxaan nasiib u yeeshay kulli inta golahan joogta inay markhaati ka noqoto inuu xilka iska casilay waxaan u cadeynaynaa annana inuu de iska casilay ummada oo uu san u haynin wax xil ah Soomaaliland dadkiisana uu la dareeyay ummadana uu ka mid yahay haddaanu nahay shacabkii degmada Xamar lagu xil joogta iyo guud ahaan gobolka Cayn waanu ku soo dhaweynaynaa waanu ku taageersanahay in uusan arrinta dib uga shaqeynin
ما دام اللي هي سومالي لان هي مجتمع اس سي اما خاتمه ان حرير كود حي ما انت ماشي ومريه ورت سو هذه يا دم هتسي هي نكستو اسكا سلام ماشي اسكا نوكا اسكا تغنى وان سو دويننا وانا ان عملياننا وحنو باغينا كوا كسي هرسان ولي وسيرة دي سراك الشغانية اسكايا كالا ميادة شرف كل هين او ايضا تدكينا لغار ربين او ايضا اسر ايا اب من دو حسوالك سكو ايضا وداغين اسكايا كالا انك انما كاس وينو كلا قوني ايقا كتلينا وكلا قورو ارير وحنو دريا عقاشا نما كريش الصحاق اسماد له عقاشا لعاقلا له هذا اللب بضانا ذكي ليسنا وامل كدا وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن taakusoo dhaweeyna ka odayaalahan marqaatiga iyo xafladan waxaan wakiil kaga nahay umada SSC dalyadood meel joogta baan wakiil kaga nahay waxaan loo shaacinayaa inaan loo oran jabaahirtu aanay barriinta meel daray ku guntaalay oo oran xilbaad nimanka weys jabaahirta inuu ka badbaado loo shaacinayaa ee wax ilo hadda ruuhayay oo aanu anagu hadda kaga wareynay ma jira laakiin wuxuu ugu magacowna taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn oo maamulka SNM ugu magacowna iyada taas waxaa cad xalka inuu dhigay saako iska casilay lana dareen yahay dadkiisa iyo ummadiisa inta khusaysa as iscasilada Cabdiraxmaan Xaaj Khalif waynta inta kale waxaanu hambalyo iyo bogaadin baa u direena cid kasto oo ka soo gashay maamulka SNM qaylada rag baabaad dhiilaha u cushay rag aad dhiilaha u cushay meesha ka kulisaa dhaweeyayna iyaga ka hadlaya hadda Hargeysa miliyaasha soo tobaya waa nasiib darro aad u weyn waa nasiib darro aad u weyn waana wax laga xishoodo waana wax laga yaxyo iyaga iyo kuwa garab taaganiba aa istu hun tiray nin aan shaqo saasa u haynin Cabdiraxmaan Xaaj Khalif la yiraahdo Soomaaliland ninka walaalaanu nahay labadayada qalla way iska soo horjeedaan anigu Soomaaliland shaqo u hayaa dhahayga ma saarin hadaan dambaabin askaru maamul ma arag xafiis uu leeyahay ma arag labadayada qalla way iska soo horjeedeen marka inuu istu hun tiro oo iska tuhun tiro dadka uu ka dhashay iyo dadka gobolka deganba ayaa xaflada loo qabtay cidii hadda lagu tuhmayo inay la kulayihiin inay sidaas oo kale isbarraxaan baa wanaagsan xaaladda SSC iyo xaaladda Somaliland qaaradda Afrika maanta waa ka gudbeen yuraateeshinkay galeen waad ogtihiin qaramada midoobay inay gashay xaajadaasi xaajo dhow maaha ninkii maanta ku harsanow waxaa kuu fiican inta goori goor tahay inaad isbarraxdo halkan waxaan uga dirayaa ninka la yahay Muuse Biixi Muuse Biixi wuxuu xasuusan yahay oo madaxiisa ku weyn in la xasuuqay oo xasuuqii 35 sano ka horreeyay ee Soomaali oo dhan idil ugu ahayd ee isaa ku jiray ee hawiye ku jiray ee daarood ku jiray ee jareeri ku jirtay ee Soomaali oo dhan ku jirtay buu xasuusan yahay waxaa maskaxdiisa ka maqan ragga ilmaadeerka ah ee wada dhashay ee 33 loo aasay hadda laascaanood waqtigan haadirkee joogo la joogo waxaan u sheegayaa 30 sano hore wuxuu ku dhameystay ciil 30 sano 35 damaanay dhaforkiisa ka bixi doono ta loo geysto iyo ta ku dhici doonta haddana waa ka baxaya uu isqarinaya uu ogyahay waxa gaaray iyo waxa uu gaarsiiyay dadka kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawato ay ku soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay bogeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen daawadayaal waxaan isla eegi doonaa warbixin hore aan idin kula wadaagay balse aan doonayo faahfaahin badan inaan hadda kula wadaago Xasan Sheekh Xamse iyo Axmed Madobe markii ay ku shirsanaayeen magaalada Muqdisho waxay ku heshiiyeen in cunaqabateen la saaro gobolka Gedo maxay tahay sababta loo saarayo
جدو شن أرمود أيا كتاغن أو أندون أيا أن برامش كن كلو بداغو فضلاً إلا سعو هورانتا إلا يدماتكا حكومة دا فدرالك سوماليا أيا تدبات كي هوري دمات كي سسوروكتي حيرا توسا أي سارتي دمان دولي ما ددي ديار ديد أيو سعودالي يقبل كجدو أي كونفورت سوماليا سبب اللا حريرا أرمها سياسة ديد أي كدح جرى جبلان أي قبل كاس وربحنتا وحنكو إيجينا شن أرمود أو كجرى قبل كن جدو iyo loolanka dhinacyada bilowgii imaanshaha xukunka ee madaxweyne xasan xaaladda taagan ayay ka mid ahayd gobolka gedo iyadoo la diiban geliyay dhacdooyin siyaasadeed oo ka dhanaa gobolkaas oo ay qaaday villa somaliya haddana dhamaan dhinacyada gobolkaas ay u muuqday kuwo taxaluf la sameeyay dawladda federaalka inkastoo ay hadda muuqato in dagaal siyaasadeed dhinacyada u bilaabanayo wadahadal siyaasadeed oo dhawaan dhaxmaray madaxweyne xasan wasiirkiisa koobaad xamse abdi barre ii madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa la aaminsan yahay in lagu go'aamiyay in marxaladda cusub ee gobolka Gedo lagu soo rogay taas oo ku taxan isrooga siyaasadeed ee dalka madoobe ayaa dadaal xoogin gelinaya muddooyinkii la soo dhaafay sidii meel mar looga dhigi lahaa damciisa ah in gobolki in gobolkaas gacantiisa loogu ceeshto iyadoo talaabadan ay ka wada shaqeynayeen ra'iisul wasaare Xamse laakiin dhanka kale ay diiday yihiin siyaasiinta deegaankaas ka soo jeeda ee hadda ku jira hay'adaha dawladda federaalka Xamse oo markala ku hor ku fay Jubaland ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo bilowgii khilaafka Kismaayo iyo Gedo la aaminsan yahay inuu dub dhaxad u ahaa markii uu hoggaaminayay doorashadii khilaafka abuurtay ee Agoosto 2019kii marka waxa uu saldhig u noqonayaa go'doon gelin lagu sameeyay gobolka Gedo taas oo cimrigiisa siyaasadeed diiwaanka u galeysa inuu mar kale kala dhantaalayo dowlad goboleedka uu ka soo jeeday ee Jubaland halka ay ahayd inuu ka shaqeeyo sidii loo xalin lahaa khilaafkii hore uu abuurayaash isagu ka mid ahaa maadaama hadda halka uu joogo uu ku matalo saami qaybsiga beelaha Jubaland Xasan Xamse iyo Axmed Madoobe oo hal go'aan wada qaatay kulankii ugu dambeeyay ee dhaxmaray saddexdan dhinac waxaa lagu go'aamiyay in Gedo loo gacan geliyo madaxweynaha Jubaland isla markaana laga qaado dhammaan ciidanka dawladda federaalka ee ku sugan ee maamulka gacanta ku haya taas beddelkeeda la magacaabo saraakiil maamula ee ciidanka amar qaadanaya Jubaland inkasta oo go'aanka meelmarintiisa loo xilsaaray agaasimaha nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad haddana ilaa iyo hadda waa lagu guuldareystay balse si taabaga looga dhigo waxay niisa qaaday tallaabooyin la xiriira in la joojiyo dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ee gobolkaas ka aadayay caasimadda Soomaaliya Xasan oo amray cunaqabateen lagu soo rogo Gedo haddii xukunkii farmaajo 2019kii ay qaateen go'aanka in cunaqabateen lagu soo rogo Jubaland ta Kismaayo marka la Gedo ayaa dhaminaysa cunaqabateen isla ka timid villa Soomaaliya taasoo ka dhigan in Xasan qaatay isla talaabo uu horey u cambaareeyay madaxweynaha ayaa ku amray ra'iisul wasaare Xamse iyo agaasimaha Niisa in meel mar laga dhigo soo jeedintiisa la xiriirta in Gedo lagu wareejiyo Axmed Madoobe inkastoo ay talaabadan haysan taageerada dadka deegaanka haddana mowqifka madaxweynaha uu qaatay waxay abuurtay cunaqabateynta lagu soo rogay gobolkan Madoobe ayaa dalbanaya in la sameeyo saddex talaabo oo suuro gelinaya in gacanta maamulkiisa dib Gedo loogu ceeshto in xilalka laga qaado dhammaan siyaasiinta ku sugan gobolkaas la beddelo taliyaasha Niisa ee gobolkaas xubnaha maamulo goormada diyaaradaha iyo maamulka gobolkaas in la joojiyo shirar ay yeelanayaan qaybaha kala duwan ee gobolkaas oo aysan raali ka ahayn Jubaland amaba aysan qayb ka noqon dhinacyada taageersan Axmed Madoobe iyo in la ogolaado in xubnaha la magacaabi doono ay tagaan gobolka oo ay ka shaqeynayaan iyadoo aan waxba shuruud ah ku xirnayn lana hor istaagi karin soo jeedin kale oo ka timid dhanka Jubaland ayaa ah in xilka taliyaha ciidanka lugta laga qaado General Biixi oo ay Kismaayo aragto halis ayna tahay in la dhaafiyo karkaarka siyaasadda iyo heykalka ciidanka dalka maadaama ay aaminsan tahay inuu deegaan ahaan ka soo jeedo gobolkaas saameyn ku leeyahay ciidanka ku sugan siyaasiinta Gedo oo diidan go'aanka wareejinta qaar ka mid ah siyaasiinta ka soo jeeda deegaanada iskhilaafsan gaar ahaan ka tirsan golayaasha federaalka ee waqtiga ayaa diidan tallaabada ah in Axmed Madoobe lagu wareejiyo gobolka Gedo iyadoo aysan imaanin wada xaajoodyo dhexmara dhinacyada oo go'aan looga gaarayo qodobada markii horeba ay ka bilowdeen isdiidka labada daraf isku dayo la xiriira inay kulan ay ka tashi ah ku yeeshaan gobolka Gedo oo Suudiya ayaa u muuqday in dowladda federaalka ay ka hortageyso taas oo ay xukuumaddu u aragto halis siyaasadeed oo ay tahay inay hadda ka hortagto ka horna la abuuro cunaqabateyn dhanka safarka iyo in dood la geliyo cidda maamulaysa gobolkaas.